wanaagsan ikhtiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeenna barta dunida ciyaaraha tube qodobixiisa badan ayaa alaaba idin kugu soo gudbinaa fiidnimada qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a omri oo go'aan cad ka qaatay xiddiga jaka haddii uu ciyaarsiinayo kulamada arsenal gaar ahaan kulanka ugu soo horreeya liverpool shax isku dhaf oo laga soo saaray arsenal iyo liverpool naadiga kubadda cagta manchester united oo go'aan ka gaaraysa haddii iyadoo isuu ceshan doonto xiddiga smalling aubameyang oo isaga horreeli doona kooxda kubadda cagta gunners arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta ee roma oo heshiis ay heli lahayd iska diiday maxares oo dib u xasuustay sababtii ka dambeysay city inuu ku biiro iyo weliba naadiga kubadda cagta ee liverpool oo war rasmi ka soo saartay dhaawaca xidiga lagu magacaabo Maxamed Salah, Joel Matip iyo waliba xidiga kale ee Shaqiri. Sidoo kale warar kale waxaa ka mid ah Hazard oo dib u xasuustay sababta ka dambeysa nambarka 7-aadna inuu xirtay, weli wax badan ayuu ka sheekeeyay cadaadiska uu leeyahay nambarka 7-aad ee Cristiano uu ka tegayuna sidoo kale bannaan ka soo dhigay. Kuwani waxay ahaayeen wararkeenna ugu waaweyn aad ku daawan doontaan daawadayaal. Ku soo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran waxaan idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena aad booqatid channelkeena labaad, sidoo kale dunida media kana subscribe dhe soo share garee saaxiibadaada la wadaag. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa inoo soo socda oo go'aan degdega isaguo ka qaatay Emery, isla markaana waa ninka lagu magacaabo Xhaka miyuu ciyaarsiin doonaa mise waan idiin soo gudbin doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xiddiga u ciyaaray Eden Hazard ayaa la tilmaamayay isagu inuu ka hadlay inuu adag yahay xirashada nambarka 7-aad ee naadiga kubadda cagta malakii kaas uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xiddigeedii hore waa Cristiano Ronaldo. Saruq Madeira ayaa nambarka 7-aad isagu xidhnaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii uu ka bedelay Raul Gonzalez. Ninkan ayaa haliyay noqday islamarkaana qalcadda Santiago Bernabeu intii uu joogay wuxuu qabtay kooxdaasi wax kastaba, iyadoona kooxda kubadda cagta ee malaki xiddigan waqtigii uu joogay ahayd malakidii la yaqiinay. Waxau yiri nambarka 7-aad xirashadiisa marka la fiiriyo ninka u dhashay waddanka Belgium, isagu waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa ugu fiicnaa caalam kubadda cagta waqtigii uu joogay Chelsea, laakiin tegitaankiisa halkaasi mustawihiisa hoose ayuu u dhacay. Ninkan u hadlaya ayaa waxau yiri xirashada nambarkan waxay ka dhigan tahay mid aan sahlanayn sababtoo ah Cristiano isagu waa xidig taariikhi ah oo aan sahlanayn. Gesta kale waxa uu ninkan sheegay in wax waliba uu samayn doono sidii kooxda uga caawin lahaa koobab inay ku guulaysato. Waan garanayaa, ayuu yidhi, koobkii UEFA Champions League ahmiyadda u leeyahay, halkan waxaan u yimid sidaasaga daraaddeed. Aniga waxaan ahay midka markaad fiirisid halkan kooxda kubadda cagta malinka u jooga sidii koob ugu guuleysan lahaa, waxaan ku dadaalayaa aniga oo jooga mid ka mid a naadiyada ugu fiican caalamka inaan bandhig cajiiba la sameeyo. Riyad Mahrez kooxda kubadda cagta Manchester City markii uu yimid, ninkan ayaa waxa uu ka sheekeynayaa go'aankii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Leicester isagu inuu isaga soo tago, islamarkaana 60 milyan oo geniga sterling ayaa la tilmaamayaa 2018 inuu ku yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninka u dhashay waddankaasi Algeria ayaa isagu waxaa mid ka mid ah kuwa ugu qanisan ee qaaradda Afrika. Isagu yahay sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kuwa ugu qaalisan ayuuna ka mid yahay marka la fiiriyo qaaradda Afrika, gaar ahaan xidiga Nicolas Pepe iyo weliba xidiga kale ee Salah oo isagu kaalinta afraad meelaha ku jira. Laakiin naadiga kubadda cagta City xidigeedu waxa uu yahay mid ugu muhiimsan sababtoo ah 60 milyan waxaa ka horreeya keliya xidiga kale ee Nicolas Pepe. Waxaan dareemay farxad weyn, ayuu yidhi, markii aan ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City sababtoo ah halkaasi waxaa jooga xidiga waaweyn, sidoo kale waxaa hogaamiya tababare cajiiba. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay inuu samarna ka shilayn inay go'aankii uu ka qaatay kooxda kubadda cagta Leicester City sababtoo ah halkan, wuxuu yidhi, Pep Guardiola ayaa jooga oo haysta rabitaan dheeraada, islamarkaana doonaya in meel dheer uu la gaaro. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan ku dadaali doonaa sidii kooxda markasta aan u ciyaaro bandhig cajiib aan u samayn lahaa, islamarkaana asluubta ama falsafada kooxda aan ula qabsan lahaa. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu isagu ka sheekeeyay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo sida xilyareedkan ay ugu baahan tahay in wax badan iyadoo ay la sameyso. Waa laacibka keliya ninkan ee carbeed ee isagu kooxo kala duwan kula guuleystay EPL-ka Premier League-ka. Naadiga kubadda cagta ee Roma waddankaasi Talyaanigana waxay ku fashilantay laacibka lagu magacaabo Ridwan, laacibkaas oo qarka u saarnaa inuu xirto maaliyaddeeda waqtigii uu furnaa suuqa kala iibsiga. Ridwan ayaa la tilmaamayaa isagu Blackburn Rovers heshiiskiisa inuu ku dhammaaday, islamarkaana ninkan uu aadi lahaa waddankaasi Talyaaniga. Heshiiska ayaa la iclaamiyay, laacibka ayaa si rasmi ugu biiri lahaa kooxda reer Talyaani. 28 jirkan ayaa la tilmaamayaa tijaabada caafimaadka markii uu ka gudbay, islamarkaana qarka u saaran yahay heshiiska inuu saxiixo Sky Italia ayaa waxa uu ku waramayaa
in madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Roma isagu si adag uga soo horjeestay, isla markaana uu sheegay in dib loo eego heshiiska. Tani ayaa waxay keentay go'aan ay ka qaadato maamulka kooxda kubadda cagta ee Jalarosi, iyaguna isku raacaan ninkan heshiis in uusan ka qayb gelin, isla markaana ninkan ayaa la tilmaamaya isagu in ugu dambeyn muhiim u ah safka Roma balse uusan u suuragelin. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya Aubameyang isagu inuu isaga tegi doono kooxdaasi, isla markaana waxaa la leeyahay haddii ay ku fashilanto naadiga Arsenal iniyadu ay xaqiijiso kaalmaha ugu horreeya horyaalka, gaar ahaan furta sare, in xiddigan uu gebi ahaanba ka tegi doono. Ninkan ayaa ka daalay inuu khamiista ciyaaro, isla markaana koobka Europe League ee darajada labaad isagu ka ciyaaro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waqti u haysatay inay u dagaalanto kaalmaha ugu sarreeya. Jamaahiirteeda ayaa waxaa la tilmaamaya si weyn inay uga go'an tahay sidii iyagu wax badan u samayn lahaayeen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay ku baaqayaan in tababaraha la bedelo, isla markaana naadiga kubadda cagta Arsenal rabitaan dheeraad ay la timaado. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa kulamadii ugu dambeeyay waxay ahayd mid liidatay, isla markaana bandhiggeedu aan qurux badnayn. Unai Emery wiilashiisu ayaa barbaro la galay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ka horena naadiga kubadda cagta ee Sheffield United ayaa kasoo habaarsatay oo iyadu soo garaaday. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa marka waxay doonaysaa xiddigan inay sii xafidato, laakiin mushkiladu waxay tahay xiddigan oo ku adkaysanaya inuu baxo haddiiba iyadu aan xiddigan kooxdu iyadu ay wanaajinayso, markaana kaalmaha ugu sarreeyaysa ka mid noqonaynin. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa mowqifkeeda kama dabaysta, iyadu shaacin doonta Chris Smalling haddii ay soo ceshanayso, iyo Roma haddii ay siin doonto. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Roma inay doonayso heshiiska inay dheereyso, isla markaana ninkan si rasmi ah ula wareegto, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo bisha January suurtagal ay tahay labada dhinac heshiis inay gaaraan. Smalling ayaa si amaah ku jooga magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga hal xilciyaareed. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa iyadu in xiddigan iyadu ay eegto heshiiskiisa haddii la siin karo, haddii kale mirarna waxay ku warramaysaa wadahadalada labada dhinac ayaa waxay yihiin naadiga kubadda cagta Roma mid ay ku doonayso in Calcio ay ku siiyeyso xiddigan, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhici karaysa in xiddigan iyadu ay soo ceshato. Shantii kulan ninkan uu ka qayb galay ayaa ku guuleystay isagu shabaqiisa in uu xafito laba kulan oo ka mid a. Sidoo kale ninkan ayaa Udinese toddobaadkan la ciyaari doona. Manchester United ayaa difaac ahaan u liidata, sidaas daraadeed waxaa la tilmaamayaa in mar kale lasoo celiyo xiddiga Smalling, isla markaana ninkan laga barbar ciyaarsiiyo ninka Harry Maguire. Sidoo kale inkastoo qaladaad dhowr uu galay xiddiga Lindelof, ayaa la tilmaamayaa tani inay keeni karayso Smalling mar kale lasoo celiyo. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal ayaa kulan xiiso badan habeen dambe ciyaari doona. Kulankaasoo si weyn loo wada sugayo ayaa la tilmaamayaa in shax isku dhafa laga soo saaray labada kooxood. Ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool waxay heshay xidigaha iyadu ugu badan. Sport Mall shabakada Ingiriiska ka dhisan ayaa waxay ku warramaysaa in iyadu shaxdan macquulka ay tahay iyadu ay soo xulatay, isla markaana wargeyskan ayaa la tilmaamaya in hal xidig kooxda kubadda cagta Arsenal keliya ay kasoo qaateen, inta kale yihiin kooxdiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kosha ay Alisson kasoo qaateen laakiin ma ciyaari doono. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool Virgil van Dijk, Lovren, Arnold Robertson iyo weliba Fabinho Wijnaldum ayay kasoo qaateen, gadaalna Salah, Firmino Mane, afka horena Aubameyang ayay dhigeen. Tani ayaa jirradu waxay u qaadatay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku jirto iyo tan Manchester United. Waa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Unai Emery ayaa isagu sidoo kale waxa uu ka hadlayaa ninka u dhashay waddanka Switzerland. Xhaka ayaa isagu waxaa la tilmaamaya ninkan inuusan ciyaareynin, isla markaana laga saaray liiska kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka hortegi doona. Kulan ka tirsan wareega 16-ka ee koobka Carabao Cup-ka ayaa fiidnimada habeen dambe si iyadu cajiiba loo sugi doonaa. Kulankana wuxuu yahay mid iyadu wax badan oo xiiso leh. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya iyadu jamaahiirteedu inay doonayaan xiddigan wax badan inay la sameeyaan, balse jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa ugu dambeyn xiddigan ka carooday kadib markii khaladaadkiisu ay bateen, waxaana mustawihiisu hoos u dhacay. Taasi ayaa ka dambeysay carada taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay timaado, isla markaana uu xiddigan tallaabo yaab leh isagu u qaado. Sidoo kale kulankii Crystal Palace ayaa taageerayaasha uu ku fuuriyay markaas uu inta carooday si xun u aflagaadeeya taageerayaasha, isla markaana cibaaraad aad u aflagaaday aad u liitay, isla markaana taageerayaasha ku yidhi. Unai Emery ayaa isagu wuxuu yidhi waxaa waajib ku ah in isagu cudur daarto, isla markaana taageerayaasha cudurdaar u diro, sababtoo iyagu waxay yihiin kuwa iyagu ugu muhiimsan halkan jooga, sababtoo ah iyagu waa kuwa mudan in la cudurdaaro. Waxaan u baahannahay annaga saaxiibo, isla markaana qoys kooxdeenna, waxaan dhigi karnaa kulamada ciyaareysa Jaka isagu
waa mid aan dhihi karo qaladaad inuu ka galay taageerayaasha. Waa mid isagu saluudkiisa aad u wanaagsan marka la fiiriyo tababarka iyo weliba marka aan kooxdu wada joognaa, ayuu yidhi. Laakiin isagu waa uu qaldamay, waxaa waajiba in uu cudurdaar u diro taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in taageerayaasha la qadariyo. Wuxuu lacabkan ka hadlay in hogaamiye xulkiisa yahay, balse ninkan sifaadka uusan lahayn sababo ku aadan in la aflagaadeeyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ama taageerayaasha xiddiga uu kooxdiisa u ciyaarayo inay tahay mid aan macquul ahayn. Ku-xigeenka ama caawiyaha tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda Shaqiri iyo weliba Maxamed Salax lagu daray Matip iyo haddii ay ka qaybgeli karaan kulanka Carabao Cup-ka. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyadu inay ciyaari doonto kulan adag wareega 16-ka koobka Carabao Cup-ka, markaasuu kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyagu ay la ciyaari doonaan. Wuxuu yidhi, "Sooma noqon doono Shaqiri sababtoo ah waxaa soo gaaray dhaawac, isla markaana xaaladiisu ma sahlana." Geesta kale wuxuu sheegay in Matip isaguna uu u baahan yahay waqti, isla markaana kulamo badan isaguu maqnaan doono. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo 10 kulan ninkan inuu maqnaan doono, isla markaana sidaasi ayaa warbaahintu ay ku warramaysa. Mo xaaladiisu way wanaagsan tahay, ayuu yidhi. Kulankii Tottenham waa la bedelay nooma xoogaa mashaakil ayaa isagu haystay, sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa xaaladiisu waxay tahay mid aan aad u liidan. Kuwani waxay ahaayeen xubinta labaad ee wararkeena daawaday. Haddii aad ku cusub tahay dinalka, fadlan subscribe, share, garee saaxiibadaada la wadaag. Asalaamu calaykum.